magaalada xarar dheere ee mudug waa soo kabanaysa dheere dawladda bariga ay timid intii ka dambeysay nolol wanaagsan oo ilaahay ka raalli yahay baan ku noolay harka dawladnimo ee magaaladan wuxuu jirsanayaa sanad oo bishii koowaad ee 2023kan dhammaadka ah ayay xoogga dalka ka saaray shabaab oo 13 sano haystay ku dhawaad 10,000 qoys ayaa iminka ku nool xarar dheere waxaana xogaha aan helnay ay sheegayaan in waqtigii shabaab ay magaalada ka dalinayeen ee sanad ka hor ama wixii ka horreeyay bishii koowaad ee sanadkan dhammaadka ah ay tirada dadka ku noolahaayeen 400 qoys iyo wax ka sii yar waqtigii horena xarar dheere waxaa ku noolaan jiray ilaa iyo 12,000 qoys taasi oo muujinaysa in muddo sanad gudaheeda magaaladu ay ku dhow tahay inay ku soo laabato noloshii hore inkasta oo halkii laga rabay aanay joogin horumarka nolosha sida caafimaadka waxbarashada iyo dib-u-dhiska haddana waxaa muuqanaysa in dadka ay ku soo guryo noqdeen ganacsiga uu socdo shacabkuna fahmeen la shaqaynta ciidanka iyo ka fiiljignaanta khatar kasta oo kooxdii nolosha la degtay ay dib ugu soo noolaan karaan ciidamada militariga soomaaliya gaar ahaan ururada 3rd iyo 6th ee kumandoska gorgor iyo boqolaal ciidanka deegaanka ah ayaa sugaya ammaanka xarar dheere oo gudaha iyo bannaanka heegan ugu jira xarar dheere waxay shabaab uga dhignayd magaalo istaraatiiji ah oo waxaan xogaha ku helnay in 13-kii sano ee ay haysteen ay xeebteeda kala soo degayeen saad iyo saaned kana mid ahayd meelaha ay dad badan ka qorteen ha noqoto xoog ama xeelad warbaahinta KNN ayaa ogaatay in dadka deegaanka ay qaateen go'aan adag oo shabaabkii magaalada laga saaray kaga diideen inay dhaqaale siiyaan taasoo ahayd sunnadii ay kula joogeen sanadihii badnaa ee ay haysteen xarar dheere mid ka mid ah nabadoonada magaalada ayaa si kooban u cabiray sanad ka hor oo shabaab ay haysteen magaalada iyo hadda maxamed cabdijeel anigoo ah waxaan ku warbixinayaa xarar dheere dawladda bariga ay timid intii ka dambeysay nolol wanaagsan oo ilaahay ka raalli yahay baan ku noolay wax mushkiladii nagu ma gelin cadowga oo hareeraha nooga jira haddii alla kurooyana waan rajaynaynaa in ilaahay naga duqaado ilaahay idankii dowladdana midaan mahadnay weeye ilaahayna ha noo siyaadiyo qaranka alla ha noo siyaadiyo ilaahay idankii waana nabdoonnahay aadan waa hurubna waa cadna waa cunna ilaahay baa noo kaalinaya khayran qabna magaalada dowladda horteed laysma weydiiyo taa haye nolosha lagu jirayo nolol ilaahay garan karo qarimanaya haye ilaahay idankii dadkii haddee maamulka ummaddu haystay dalka oo qof waliba ogtahayo haddii alla idmo ilaahay idankii naftooda naf aan ahayn aan qiimayn yaa joogay marka 12 sano ee maamulaya ilaahay ba haddaan laga waayin taas xaaladeeda ilaahay dib noogu celiyaan laana ganacsiga magaalada waxaa laga dareemayaa kororsiimo marba marka ka dambaysa waxaana imaanaya dad tuulooyin magaalada u dhow deegaan ahaan ku noolaa oo nolosha magaalada soo doorbiday maadaama ay dowladdu gacanta ku hayso muqdisho iyo magaalooyin kalena waa la iskaga kala gooshaa oo halkan ayay dadku u yimaadaan ilaahay uu nagu amaaray yeelay wax in ilaahay nagu tusin waa shaqeynaa shaqada way kala socotaa alxamdulilah rabbi alcaalamiin xamar arorayna xamar dacaab badan dadka xamar ka imaanaya badan haye xilligan waxaa magaalada xarar dheere ku sugan oo ciidamada kormeer ugu tegay sidoo kalena maamulka degmada iyo odayaasha dhaqanka ee magaalada bannaanka magaalka kula sheekaystay kulana shiray saraakiil uu hogaaminayo taliyaha ciidamada dhulka ee militariga soomaaliya jeneraal dayax cabdi cabdulle waxaa soconaya sidoo kale qorshaha howlgal la doonayo in tuulooyinka hoos yimaada xarar dheere iyo magaalada caadba maalmaha soo aadan gacanta lagu qabto oo laga saaro gacanta shabaab maamulka xarar dheerena waxa uu sheegayaa in magaalada ammaankeeda ay muhiimad gaar ah siiyeen haddana ay ku hanwan yihiin meelaha magaalada u dhow ee weli ay shabaab ku harsan yihiin in la qabto inaan ku guuleysanay inaan dadkii dib ugu soo celino oo dibdujin u samayno cadowgana aan runtii ku hoolanayn inaan ka durjino waan horumar kale oo adeegyadii asaasiga ahaa sida saldhiggii iyo korontadii oo leerkii solar systemkii iyo isbitalkii iyo iskuulaadkii inaan dib u howlgelino 15 sano khawaarijtu meel ay haysteen oo runtii shacabkiina rabaan in maaragtay fikirkii ay ku rabaan khawaarijtu laga tirtiro
سهلان دانا هاني يو انان حافيس يو واحد سكو مشغولنا ايام واحد كهر مرمي انا ماركتي دقمل اي دسب كرسوني هلان عدوانا لغا درجي مركا كابيال دقال هدي اهان لهد هدي اهان لهد مليد هدي اهان لهد حافيسي دانا واحد سواد اندو ايام وصالبا لنا لكن waxaan ka horaysaa inaan ka guuleysano kooxda khawaarijta shabaab aan ku fujinno aan tuleenka ay haystaan